بسم الله. magacaygu waa Xuseen Mawlid Boosh waxaan ahaa aspirant oo kursiga 15 u istaagay kursiga waan tartamnay qofkii Ilaahay u qadaray baa helay waxaan rabay arrimo yar inaan ka hadlo oo ku saabsan shakhsiyadeeda sidaad ogtihiin falal aad u xun baa dhacay shakhsiyaadkeeda ama nolosheeda baa loo xadgudbay arin aan hatta maaragtay qofka maskaxiyan ay soo gali karin oo cadownimo ah baa lagu sameeyay saasay tahayna wixii way soo dhamaatay qofkii ula joodidiisa waxay aad magacayga in la maaragtay la haleeyo sumcadii lagu ciyaaro laakiin Ilaahay ayaa maaragtay ka jaasin doona qofkaas alxamdulillah arintii way dhamaatay si qeyr badan bay ku dhamaatay waxaan aaminsanahay qofkii ku fikiray arintaas dambana inuu ku fikiri doonin qof walaalna inuu geysan doonin walaalayaal waxaa fiican qofka ficil hadduu sameeyo oo aad u wanaagsan oo ummadiisa u sameeyo in lagu taageero in laga soo hor istaago waa arin aad u fool xun ilmaha ama maamooyinka in la caabiyo qof walba mas'uuliyadda ay saaran tahay haddii noqoto leader haddii oday dhaqameed tahay qof walba oo fursad helo inuu ummadda caabiyo siyaasadda waqtigeeda waa laga baxay hadda waxa way waqti oo ummadda in wax loo taro qaasatan dhalinyarada balama qaar aan oofi way jiraan aniga shakhsi ahaan Xuseen kulli qofkii balan qaaday inuu balantiisana oofiyo baan rajaynayaa waxaan diyaar u ahay wixii maaragtay program ama barnaamij oo ummadeena wax uu faa'iidi karto diyaar baan u ahay inaan ka qayb qaato diyaar baan u ahay dhalinyaradeena inay maaragtay xaquuqdooda loo soo dhiciyo diyaar waxaan u ahay maamooyinkeena inay maaragtay la caabiyo wixii ummadda wax u taraysa aniga diyaar aan u ahay waxaan ku boorarinaa maaragtay leaderska kale ama dadka maaragtay oo na hogaaminayo inay fursadan ay ka faa'iideystaan fursadan fursad aad u weyn waa haddii aad fursadaas ka faa'iideysan wayso maaragtay inaad midnimada reerka aad ka taliso haddii hool adigu ku taalo waay haddii aad maaragtay aad reerkii aad isku dareyso aad kala fogeynayso kulley qof walba ficilkiisa adduunya qarabo way hortaalaa marka waxaan ku boorarinayaa dhalinyaradana inay xasilooni deganaasha maaragtay wax maaragtay noloshooda inay ka taliyaan ugu dambeyn waxaan ku boorarinayaa leaderska inay midnimada reerka dhowraan dhalinyaradeena shaqo war u sameeyaan wixii masaakiin ama wixii baahan in la caawiyo aad iyo aad u mahadsantiin wabillahi tawfiiq